dawadayaal waxaan maanta halkaa ku akhineynaa qayb kale oo ka mid ah barnaamijka waayo joog iyo yarkii yaraa ee maxamed cali ay walaal ahaayeen oo cunug aad u da'yara maxamed xaashi diiri iyo lixi goobtaas ku dhintay talabeen madoobo nin aad u adag oo nin geesi ahaa birlab ahaa dhaawac halisa baa gaadhay dabadna isaga dhaawici bay ugu yimaadeen dhaawici bay ku qaateen gaari saareen lixdana goobtii buu ku naftaxay waxay kala baxeen shaar iyo surwaal shiingeed oo uu gashanaa lixdi iyo kaba buuro kuwa aan iminka sito u eeg qorigii iyo bastooladiina way ka qaateen isaga meydkiisii dabadna halkaa ayay kaga tageen oo may qaadan dagaalwallaahi adeero haddeerto rasaastii horta raggii gacanteeda ku haastay baan ka mid ahaao isaga iyo 24 nin oo kale 25 hal xurfad baan u wada qodno xurfadda raggii qodeena ka mid baan ahaa kuwii soo guraya godka ku wada gurayna ka mid baan ahaa wuxuu ku aasay magaalada la yaaho rabaso dhinaceeda galbeedka halkaa meel abaanu u wada qodnay halkaasaa isaga iyo 24 nin oo kale ay ku wada aasan yihiin horta dagaalkaas markaa halkaasuu ku soo dhammaaday subaxnimadii waxaa noo yimi cutub ka yimi meesha layaa dhooba guduud waxaa cutubkaa watay ninkii ilaahay naxariis jannaa ka waraabiya ninkii la odhan jiray maxamed xaaji muuse harag waafi iyo nin haddeerba nool oo sarkaala oo laya jaac maxamuud aadan doolaal subaxnimadii meydkii iyo dhaawacii iyo wixii bay nala soo ururiyeen dhaawaca yagii iyo meydka yagii wixiiba markaanu soo urursanay waxaan u soo qaadnay meesha la yaaho ramaso dhinaca galbeed ee magaalada ramaso ayaanu uga qodnay xabaal wadareed 25 nin oo uu ka mid yahay maxamed xaashi diiri iyo lixdi oo uu ka mid yahay xaamid ibraahim yaasiin oo uu ka mid yahay maxamuud aadan cali madooba yare oo uu ka mid yahay axmed faarax xirsi axmed yool oo uu ka mid yahay jaamac aadan madar jaamac mariino 25 halkaasaanu ku wada aasnay xabaashaa lagu wada aasay raggii gacantooda ku qoday baan ka mid ahaa markii dambena soo guray saa ugu rafeeyey ee halkaa ku wada aasay dhimashada iyadu maalintaa marka laysu geeyo waa 30 nin 32 nina dhaawac bay noqotay waxa kale oo jiray oo maalintaa iyaduna dhinacii dusha ee dhabarka iyaga waxaa jiray dadweynihiina taageerayay dagaal baa waxaa ku soo qaaday jabhadihii nala dagaalamayay xagga dhabarka nagala dagaalamayay dagaal adag baa taageerayaasha iyadiina maalintaa qabsaday isla halkaa aanu shaan ku leeyahay 25 baanu ku aasnay 25 oo dhabarka ku soo dhintay baa iyada isla maalinta goobta lagu aasay markaa madaxa isla gasheen lixle boodhigaarkiisi way qaateen isagoo dhaawaca maxamed cali walaalkii oo gacanyaro ahaa lixlena cunug yarhaana way ka haysteen iyay kale qaateen waxay qaateen nin la odhan jiray la odhan jiray iraad oo dhaawacii lagu toogtay hargeysa nin kale oo la odhan jiray xoorxoor oo bowdada ka jabnaa oo dhaawacii hargeysa lagu toogtay hargeysa lagu toogtay iyo aadan buuri nin la yaaho saddexaadna hargeysa lagu toogtay ka yarna waaku hargeysa la geeyey buu ahaa waa la sii daayay cunug aad u yar buu ahaa ninkaas talabanbadoo jidku ku sii dhinto isaga meydkiisa way ku tuureen halkaa markaynu marayno ciidankii aad soo tababartad macalinka ahayd dagaal badan bay galeen waxna waa laydinka dilay idina waxba lamaydaan harin lixnana waa dhintay allahu naxariistee maxaa loogu aaray waxaa loogu aaray goobta maalintaa markii horta meydkii aanu aasanay galabnimadii cutubkii nooga yimi dhooba guduud wuxuu ka daba carraabay ciidankii cadowga oo dhaawacii iyo meydkii iyo burburkii qoolbuulale la tegey habeennimadii fiidkii bay tageen xeradii bay ugu galeen habeenkii wax allaale waxba wixii oo dee meydka iyo dhaawaca iyo burburka gaadiidka iyo niyadjabka ciidankaa ku dhacay aanad malaynayn
هبين كان دربا حل حادلي ايا ku dhacday qalwadi ba loogu dhawaad xiradi ba loogu dhaxtigi halka ciilkeen ila habeenkiin la yaqiiq ayaa cutubkeena kaga soo dhintay tabadna cutubkeena uu soo noqday halka xaaladu markii maraysay waxa wari taagan oo aan laga taraasulin targetkeegi aha inaan 17-kii ciidan kayagii waa la soo raray waxaanu nimi meelayo tuulo yar oo la yo kaam liban oo qeyr qabta oo bariga dambe muddo dheer saldhigno ahayd oo dad aad u wanaagsan oo aad u gobi ku nool yihiin tuulada ciidan kayagii la kaanu nimi ciidan kayagii waa saddex urur markaa saddexda urur urur waxa taliya ka ah nin la yo Cabdirsaaq Gambayaro iminka aan u fayay inuu joogo meesha la yimid Muqdisho ururka labaadna waxa taliya ka nin loo jiray Cabdi Kariin Haashi oo bari dhaxaasa agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhiga Wargeysa ku dhintay ururkii saddexaad oo Yusuf Cabdi Oday markii hore taliya ka ahaa laakiin uu naga maqnaa dagaalka Burcaduri aniga ayaa taliya ururka noqday dabadeedna saddex jeho ayaa ciidankii saddexdii urur loo kala dhaqaajiyay ururkii koobaad ee Cabdisaaq Gambayaro ee taliya ka ahaa iyo cutub lagu xoojiyay waxay u dhaqaaqeen meesha la yoo Sheikh buuraleeda Sheikh ha ayuu soo dhaqaaqeen waa kuwii Sheikh soo galay ninkii la oran jiray Jahaad Jahaad Sifiya waa meesha ku alaystay isaga iyo ciidankii uu wateeyay ha ururkii saddexaad oo aan anigu taliya urur markaa ka ahayna waxaan tagay meesha la yo Baale dhaye ciidankii halkaa degana cutub kamida ayaa nalagu xoojiyay waxaan u ambabaxnay meesha la yaaho Miri Maxamed Kaahin Axmed wasiirka arrimaha gudaha hadda wasiirka arrimaha gudaha ah ayaa ciidankayaga ka haystay waxa kale oo saraakiishii meesha maraysay kamid ahaa ninkan la yahay Cali Xaji Cabdi Ducaale Cali Xuusho nin korneyl oo isna Sayid Cali Taliye markii ahaan jiray oo la yahay Maxamed Cawad Baxooshe nin la yahay Cilmi Faqash Aadan Tarabi Jaamac fanaanka ahaa waxaanu ka soo dhaqaaqnay tuulo yar oo la yahay Yucuboole ayaanu goor casar gaaban ka soo dhaqaaqnay Baladiig iyo meesha la yo aan la dhexe dhiriyay dhexdoodan ka soo talawnay toos baan u soo soconay in afmadoobaan laamiga ka soo dhacnay halkaas aan ka talawnay in afmadoob markaan ka talawnay laamiga dhinaca shee uga degnay laba baabuur baanay 115 baa ciidankaas markaa weeyay waxa halkaan nagaga banjaray labadii baabuur ee aan wadanay mid kamida ayaa taayiradii dambe ka banjaray dabadna waan ka digna waxaanu ino banjariyo jeegiba marka gaariga lagu qaadaba uu sii daaya sidii marna jeegi loogu qaadiyo marna uu sii daynayay ayaa waagiba soo casaad ciidamadii faqashteen way qoladii balidhiig aanu soo dhaafnay iyo meesha lagu yaaho meesha lagu dhuqushay iyo ciidamadii meel walba taarkii la isgaarsiiyo ciidamadan soo dhaafay meel walba uu yiro burcay ka soo baxeeno halkii aanu anagu istaagnay markaa ayay laamigay marna xaggaas inoo dhaafayaan markii abaar socdaan intay soo noqdaan bay xagga noo soo lafay mar baad buu istaagaya markii salaadii subax la tukaday oo baabuurkii marka jeega lagu qaadbay uu sii deynayo ayaanu kacnaa ciidankayga intaanu baabuurkii ku kacnaa dhinaca la qabto gaariga baa loo taagay dabadna ka furbaan taayirada baa laga furay waa lagu xireeyay halkaas aanu ka dhaqaaqnay iyaguna waa naga soo daba dhaqaaqeen waana daba socdaan markaanu istaagnayna way istaagayaan markaanu dhaqaaqnayna waa dhaqaaqayaan sidaanu sidii isugu daba soconay ayaa waxaanu gaadhnay meesha la yaho gebagebo tuulada degmadan imika waa degmo gebageba leh halkaasaanu baabuurtii kaga degnay iyaguna afka soke ee magaalada ayay istaagan halkaasay baabuurtii kaga degeen
abaar baan joognay halka magaaladii iyo waa weel dhowr dirgadood oo yar oo dabeedna abaar baan halkii raggii qaarshaha baaba laga cabaabay abaar markaan joogna baabuurteedii fuulay waa dhaqaaqnay iyana waa naga soo daba dhaqaaqeen waxaanu ku degnay dooxa mariye togaa mariye ayaanu ku degnay waxaanu gaadhnay oo baabuurtii kaga degnay oo degnay ceelayo laaskaal oo geel fara badan fara badan ka cabo geelasha jiidahaasoo dhan miyay ka cabaano laaskaal ba leeyo dooxa dhexdiisa ku yaalla hal cutub oo yaroo ciidankayga ka mida baanu jidgooyo u dhignoo nidhi qoladan inaad daba socota halkaa idinku u galo wixii meeshaa soo gala idinkaa ku shaqale cabaar kadib bay halkii qoladii soo gaadheen oo qoladiidina waa soo babiyeen oo dib bay isaga yaacay dabeedna geelashii badnaa ee ka cabaya laaskaal ayaanu laba awro waaweyn ka iibsanay halkii baanu ku qalannay maalinta oo dhan halkiiba waxaan iska karsannay hilibkayagi baa laga dhigay marba waa layska maydhaa shaahaasaa layska karsaday habeenkii baanu halkii joognay subaxii dambe markii waagu beriyey ayaanu ka guurnay laaskeel dhinaca bariga dhinacan waddada meesha birbire ayaanu togii u raacna meel aada ugu wanaagsan jidgooyada oo oday la odhan jiray bulaalabaarjeex baa iste beriga ahaan jirta baa leeyay halkaasaanu degnay cabaar kadib ciidankii oona daba socda ayaa soo gaadhay goobtii sideeddii oo waxla ayaa halkaa dagaal ka bilowday ilaa iyo shantii iyo barkii galabnimo ayaa dagaalkii socday marba raacbaa soo gala raacaasaa afka layska mariya annagu labadan jambi ee buurta ayaa lagu jiraayo intaa yaro dhuuxa dhexun baa bannaan raacaa hore marka uu laydho raac kaloo dambo socon ayaa soo gala kaana kii hore waddadii kii hore maray ayuu isna maraa shantii iyo barkii galabnimo markii xabadii u dambaysa meel meelna nin wax ka sii toogtooganaya ay xabad xabad laga sii toogtooganayo ayaan intaa badan markaa anigu waan wareegayaa marba ciidanka cutubyada aan u qaybiyo jiid ayaan ku dhex wareegayaa marba meel baan tegayaa marba wax baan kala qaybinaya ayaan soo daadegay oo wixii oo togii oo dee indhahaas ku casaanayo baan hoos u soo yara degay show mid aan waxba qabin oo maydkan iyo dhaawacan ku dhex jira ayaa wuxuu arkay anoo kusoo dhawoodee markii hore halkan dhabankana la saarnaayo laga soo tooganayo wixii dhaqdhaqaqaya wixii ciidan ahe wuxuu arkay ninkan dee iska laafyoonaya u soo galay wuxuu yidhi kanaa ku arkaya xabad buu qaaday oo si wacan buu ila eegta oo muruqaa dhudhunka ayuu igala hela adinkana show itaalkiisu waa waa seeddaa halkaa muruqaa iyo seeda iyo muruqaasukaasuu la baxo laftii imaa jabin dabeedna adinkiiba halkaa ku laabmay markii adinkii laabma ilaa laba saddex jeer adinkii saa u kala bixiyuu mar walba halkii ku laabmay ayaan la soo baxayeen faashadaydii iyo irbad dhiig joojina dabeedna irbad baan isku muday faashadaydiina waa jeexdo inta surwaalkii kasoo laabay baan ku xidhay burucii marka adinkii dhulka ma qabanayo saas markaan saa dhulka dhigmo wuu laabmaya dabeedna buurtii baan inta qorigaygii ku tukubay isagiina cutubaan cutubkii aan ka imi ayaa waxay arkeen ina dhaawacoon xabadi ugu dhacday shan lix nin baa intay soo yaaceen oo bumbooyin soo qaateen ayaa isaga iyo wixii mayd meesha yiilay iyo dunida wixii yiilba guri gubta bay kaga dhigeen dabeedna anigiina waa lay garab galo waan socdo halkii meel yaroo dambo ay labadeedii baabuur taalay halkii baan tegey halkiibaa qoladii markaa dhowrkii nin soo dhaadhacay waxay nimankii markii ay meeshii bumbooyin meydhan lagu qarxiyey ee meeshii baabuurtii baabuurta ay watona dhibo wada holcaysa oo gubanaysa gaadhiyii taliyaha gaaska oo nin beri dhawato halkan ku dhintay oo darawal u ahaa oo labadaa bawdo go-een ayaa wuxuu ka laalaadaa daaqadda laakiin nool wuu nool yahay rakaalkiina wuu saaran yahay taliyihii gaaskuni oo markaa meel uu ku badbaaday dee qof antiisii gelin bay ahaydoo waxaasun buu dhex galay kiiba intay gaadhigii ka tuureen ayay laba buste oo midna kursiga taliyaha saarnaa midna ka darawalka
iyo raadiyihi ayay soo qaadeeno labadii buufta dhagxan halkana dhexdooda inta la ii dhigay ayaan ku jiifsaday oo baalaha cadarka iyo udgoonka ka baxaya halkii baan dabeedna dhaktarkaygiina igu yimi nin ilaahay unaxariista ciidanka dhaktaru ahaa loo jiray maxamed axmed cali maxamed gadle dabeedna iraab dhiig joojin iyo kaarjibin wuxuu igu muday habeenkii halkayaga baanu isaga hoyanay subaxii markii waagi beriya ay barqad tahay ayaan waxaanu gubnay labadayadii baabuur ee aanu wadanay labadii baabuur buu waa gubnay oo dhinacii aanu toga ka soo galay xaggii gebagebane ciidamadii ilaa habeenkii saasaa loo soo tuuraya dhinaca berberene way ka yimaadeen oo toga afkiisii ayay fadhiyaan labada dhinacbaa inta kura banaan waa in dhuuxa iyo intaan ku jirnaanagu waa intaan ku dagaalamaysen marka horeba waa intaan ku dagaalamayn labadaydii baabuur baan wixii aanu kala degi karaynay rasaas iyo wixii la qaadan karaya laga qaatay waanu kala degnay marka meel baa ku jartay gawaadhidana meel dhudhu bay yaalin labadoodu waa gubno dabeedna halkaas aniga iyo nin kale laba dameeroodna lagu qaaday waxaan u baxnay dhinaca bariga markaa waqooyi bari waxaanu tagnay ceel la yaho biyo qaboobe haasaanu maalintii goor duhurkii aan biyo qaboobe tagnay maalintii halkii baanu dadkii xoolaha ka cabayaanu ka iibsanayeen adi ka iibsanay halkii baanu iskaga qalanay adhigayagii habeenkiina wuu heenay maalinimadii dambe ceelka saddex wada soo gala saddexii wadaba way ka soo baxeen dabeedna anala waa u diyaar garowno waa buur aada u dheer meeshu jarkii baa loogu diyaar garoobay markii ay soo gaadheen ay isleeyihiin markaa leele meeshii hadda ceelkii ku dhowdii ayaa waxaanay filaynay la kulmay jarkii unbaa dib looga daadiyey bumbooyinkan baallayo lidka taangiga ayuba gaanjada looga jara bahashaasba madax lagala dhacaa midalaba markay qaraxdeen inta gurigan in la eg ayay buurtii dhagaxii iyo qaraxeedu intan in la-eg ayay la kacaysa ayay goosataa waxaasba firirkii dabeedna nimankii qalad baa ku dhacday qalad goobtaa dabeertii laygu siday ayaa markay waxaan dema arki jirine gariirkii iyo wixii markay wareertay isay u boodboodaysaba xadhigii goosata dabeedna iyadu wadooyinka yarana laga soo baxay ayagu qofka iminka wadadaysa yaa mar haddaan dalaqoonkuwadin wadada arki maysa laakiin iyadu weligada laga dhaamin jiro wadiiqada way arkaysaa balse waa arkaysoo garamo way wadadii bay iska shubtay w taliskoodii bay tagtay dabeertaydii adhigii way ku tuurtay dimaanigu dhagax halkan baa ku fadhiya dagaalkan iskaga jiray iyayo halkan ay ku xidhanta way markii habeenkii fiidkii dagaalkiisa soo gebagabeeyey yaanu ku talagalay in la guuro ayaa la yidhi dabeertaadi waa ti casarkii xadhigii goosatay jarkaas ka qaaday baxsatay way dabeedna halkaasaa waxaa lay soo gooyey qorii laba faraan oo qorigiiba halkan degta iska sudhao aan iskaga dhitiyo waanu guurno habeenkii oo dhan baanu soconay subaxnimadii baanu tagnay meel ayo ceelo la yaho laastigaalayaal markaa halkaa dabeertaydi waa ku baxsatay habeennimadii markaa waxaa lay soo gooyey qori aan halkan kasha gashaday kaasaan ku socday habeenkii odhan baanu soconay subaxii baa waxaanu tagnay meel ceelo la yaho laastigaalayaal markii waagu beriyey halkii subaxii ceelasha waxaa ku soo arooro xoolo xoolihii baa noogu yimi dabeedna adhi baanu ka iibsanay halkii baanu adhigii iskaga qalanay waa meeshaydii baanu iskaga qadiinay markii aanu raashinkii noo bislaanay hilibkii ayay meesha laba wadaa midba dhinac ka soo gashaao labadii wadaba way ka yimaadeeno meesha ceelkiiba iyaguna noogu yimaaday oo iyaguna maalintii bay socdaan nana habeenkii baanu soconna halkiiba dagaalkii ka bilowda dagaalkii iraa iyo lixdii iyo barkii maqribinimo ayuu soo gebagabowey xilimana waa isqabsateen waxau bilowday ilaa iyo tobankii iyo barkii laakiin si wacan baa loo jebiyo inba meel baa lagala dhacay waa la baacsaday wixii dhimashooiyo dhaawac mooye waxoodii kale in walba inta meel loo eryaday
ayaa markii hore laba eriyo jirini maalintaa waa la eriyadeho in yarba meelba laga tuuro sidii loo ugaarsanayay ayaa markii shaacu midoobaaday dib looga soo noqdo ilaa toddobadii baa la isugu yimi ilaa toddobadii iyo barkii ayaa ceelashii la isugu yimi xaggee ku socotaan dee waa silsiladaa buurtaa dheer silsiladaa gulisunba raacaysa gulisaasaan raacayna baabuurna ma wadano ha waa la lugeynaya halkaa markaa adinkaygii qorigii aan ku dhitinayay qorigii waa iska tuurayo adinkiiba iga damqadayo dabeedna kaar fara badan ayaa yeeshay iyo xumada oo aad baan u kaaray dabeedna markii ay ahayd ilaa sagaalkii oo markaa qorshuu yahay in ciidankii uu buurta haddana dhinaca berbere uu raaco ayaa arkay inaanan dhaqaaqi karayn qorigiina ku socon karayn dabeedna waxaan ku yihi arsaasta iyo ii soo badiyi oo iska socda dabeedna aniga iyo nin ururkayga ka mid a oo gacan ka jaban ayay ku soo haray nin halkan dawga miriye naga raacay oo aanu qori iyo rasaas siinay oo markii horena militariga haasho intuu winter ka noqday buuraha iskaga jiraan magaalooyinka baa ka soo bixi jirin oo cid helay ayaa nala socda markaa isagu waa degaanka reerkiisuna meeshuu degan yahay ninkii baa yiwaaranaa reerkayga halkan degayo ku haraya niman kale orda iska socdo halkaasan orta ciidankayagii ayaanu kaga hadhna dabeedna habeenkii meesheedii iska joognay waagii baa beriyey dabeedna ceelkii baanu ka yara soconno dhudhub ceelka ku dhow ayaanu galla subxii markii waagii beriyey haddana iyagoo iyagii kolayaa ayay yimaadeen ceelkii dabeedna waxay la laabteen tii ciidankayagu la laabteen anagu halkan dhagaxan halkanaanu ku fadhino halkaanu ka daawanayno maalintii odhan halkii baanu ka daawanayno gooray tahay ilaa duhurkii ay ciidankaygii isgaadheen halkaas haddana gariirku ka bilowda ninkii markay ahayd casarkii salaadii casar ayuu reerkaygu reer baa halkan ii degani gurigaygii baan wuxuu nooga doonayaa halkiina iskaga sii jira dabeedna war waxbaa inoo doonina iska daabaan kuyo war waa gurigaygii anaa wuxuu inoo doonayay halkaas iska joogiyo wuu naga tego markuu naga tegaan si war wuxuu doonaa waa ka suuroobay meeshii baanu ka baxno dhinac kale dhinacaaso kalea ayaanu tagna ninkii gurigiisii buu tegayo berigaa waxaa jiri jirtay caagad dhinaca ku lahayd meesha la qabsado caashageelqaad la yaho fahashii buu intuu biyo badhaxa iyo caano riyaad ka soo buuxiyey ayuu soo qaado isagoo caagadii oo buuxda side ayuu halkii noogu keenay dabeedna badhaxayagii iyo waxyagii baanu iska cabnay halkii baanu iska joognay habeenkii buu goor dambe gurigiisii ku noqday gabadhan uu qaba caruur maa laho baryahaas u guursaday aabaheed bay la taalla dabeedna gurigiisii buu tegay niman gabadhii buu ku yihi naheede niman innagao caynkaasa ayaan wadaayo dadku inuu ogaadeenna dooni maayo nimankii saynu u suuriyeyn weligii gabadhii ilaawi maayo berdhotaa ninka halkan keenay wuxuugii waga dhimata adhigeedii bay rig ka soo qabatay dareerkoodana way la taalla ridii baa la gowraco waa la qala ridii siday u dhammayd intay habeenkii bislaysay ayay bac dheer bay noogu soo gurtay subxii bay ninkeedii noogu soo dhiibtay dabeedna ninkii baa noo keenay ninkii markuu hilibkii noo keenaan kuwii wareedhe sigaar arkaan ka helaya sigaar baa iigu daran iyo awfaasiyo iyo figisa markaasuu yii dee waxaa laga helayaa magaalo aan u malayo in magaceedi ceel lahaayoo xagga xeebta u jeeda markaasaku yee inoo doonaya markaas anigu magaalooyinka ma tagee gabadheedaan noogu diraya gurigii buu tago gabadhii buu noogu yeedho gabadhii baa ii timio lacag show laba gool goynaysa ayaan siiya waxaan ku yihi intaana adigaale intaana qaado waxaad ii keentaa sigaar iyo muqmad iyo abufaas iyo figis meesha sigaarba laguma yaqaano wadda sigaar laga cabo meesha buura lagu cunaa gabadhii dig bay tiro magaaladii bay tagtayoo muqmadii bay bac dheer ka soo buuxisado sigaarkii iyo awfaaskii iyo figiskiina way soo qaatay adeegii way soo dhamaystirtay waa soo dhamaystirtay sigaarkii unbay weydo halkii sigaarkay buuri soo gelisay goor gaaban ayay noo keentay sahaydii alaabtii dabeedna buurigii baan xabad laabto waa ku qufaco lakan iga qaad baan ku yidho intayda kale iiga tag waxaan sameeyaa markaa gaaweetadii aan sitay
ayaa inta biyo ku kariyo marka biyo bayraana karaan estrogen bal adiga ku mayna dabadeedna figis dadan habad figisna waan mariya habad ay u faasna waan ku shuba ila 2 days 3 days meelaha markii aan sidii ugu wadi ayaa adinkii laabmay ii kala baxo faaso faraha horan uu ka qabtay darba marka dambe uu ka soo reeyay tabaadna markii aad dinkii faraha hore lugu qabtay oo aan dhitin karayo yar dhaqaaq xariin ka soo deeyaan ila geedkan maanta oo la soconay ayaa ninkii ku wareeday buurtan inaga rogo xagga iyo ina qabtiyeen wadankeenu ka nimeynu qabalna ina mar si wareerta aynu maalin walba ciidanka ayaga intaan meesh joogno gariirka halka uu ka baxayaa ciidanka ayaga iyo faqashti maalin walba waa la filayaa gobolka isugu dhacaya tabaadna 2-3 days meelaha markan joogay ayaanu soo baxnay goor subaxnay baanu soo baxnay magaalada leh faqaayu weyn marka laga qodo calantii waxaa taa dusheedaan ka soo degnay tabaadna daaftan u soo degnay muqbadaydii iyo figisteydii iyo awfaadkeedii wixii baan iska sidanaa marba intan bahasheeda bayliyaa waa digaga ku meydhaabaan tan iska marsanaya muqbadaydii waa iska sidanaa marba dee baagdhabarkayga noogu jirtaa marba ayaan saacbaan darsanayna waxaan soo soconnaba markaan u soo degnay banaankii ayaa xagga rabbi waxaa laga keenay dhido iyo roob suuxa roob suuxa saa u da'aya oo ceeryaanna wata dabeedna qofka geedkaa kuu maraya arki maysid suuxa iyo ceeryaantay baan iska soo dhex qaaday waxaan soo socono soconnaba magaaladan layaa waridaad dhinaceedan galbeed subaxnimo hore annagoo marayno ayaa ninkii dalqoonka ahaa ee nala socdiyey dhawoodi wuxuu war guryo re meeshana beel baa aada u taallo guryuhu saasaa dhinaca isugu haya wuxuu guryahani waa guryo ayagii aan shaah inooga sii kariyo oo dabeedna aan socono basaka waxba inooga karini waynu iska soconnaa iskade basi waar waa energy baynu ka helayna waynu ku soconaynaa aan kili shaha kusii dhufanno waa guryo ayagii aynu markaa soconno dabeedna markuu dhowr jeer igu celceliyey ee kuwii baroordi nooga soo kari waayey dabeedna aniga inankii ururkaya ka tirsanaa gacanta ka jabna meel guriga waxoogay u jirtaan fariisanno isna gurigii buu tego ninkii buu shaha noo soo kari ninkii soo bixiyo aragiyo kili yar baa dabka la saaro uu kariyo markii kidhiga dabka la saaro ina yar diro wuxuu orodo hebeliyo dhowr nin buu diro qoryihiina soo qaatadho soo gaadhani inayna qabtaan bay doonayeen dabeedna shaahi buu ninkii la raagay markii shaahi baa hor loogu yimi waan ku wuri ninkii waariya shaahna inooma soo maqna ina kiciyo waa kaa kacna kicidaanu kacna dhaqaaqanay buu kidhi iyo hal bakeeri ayuu la soo ordonkaas waar waan idinkala raagay iska fadhiista dabeedna markaan arkay baa raagistii iyo inuu hal bakeeri qura siiyo waan xaqiiqsaday markaa inuu shirquul yahay maasa ku iska hayso waar isagoo uu soo tallaabo dheereeyo bakeerigii buu ku shubo ninkii dhala socday bu waar hoodo ninkan dhaawaca waro bakeeriga dabeedna wuu istaagtaag taagiddaanu saa isu taagna uu kidhigii iyo bakeerigii dhulka dhigay ayaa aqalkiisi dhinaca waxa ka soo wareegay laba nin qoryo laalaatanaya dhinacii kalena laba kale ka soo wareegay afar nin qoryo laalaatanaya laba dhinac ka soo wareegtay isna intuu big yidho aqalkii galay buu qori candheelaaba kala soo booday dabeedna way soo dhaqaaqeeno xaadio iska dhaqaaqnay marka ninka nala socday isagu waa ilmaadeer iyo nimankan wuxuu waa ilmaadeer wuskuraas dabeedna ninkii bay la hadleen waxay ku yahayeen halkan magaaladan waridaad waa kano maydkii iyo dhaawacii mayd miro baa lagu aasayaa dhaawac fara badan baa yaallo ciidamadii saasa wadooyinka u qulqulayaan meel baa la marayaa waxay ku yahayeen nimankan dowladdeen u geynaynaaye iskaga hadhoo nala qab ninkii baa ku yahay anigu nimankan rafiiq baan laahay waan la socdo isku rafiiq baanu la hadloo hadday idin raacaan halkaasaan ka baxaya hadday idin diidaanna meel baa kula dhimanaya dabeedna ninkii baa soo dhaqaaqay oo wuxuu wareedhaa dawaa nimankaa dhaawaca baa tiin oo dhaqaaqaan meel u dhaqaaqayn ciidamadii dowladduna waa kuwa soo halkaasay marayaan oo meel buu kuwa taagan marka hadde waxaanu go-aansannay intii halkan de laydin dil lahaa maydkiina la jiidjiidi lahaa in odayaal laydinku daro oo saamaxad laydin qaado oo dee dhaktar laydin geeyo laydin daweeyo oo meel gaaladana mayd miro baa lagu aasayaa ciidamadii baa la aasay
مرك وركي وحش وين كوي وحنا أدلها هي مش على قاسية أنا أقول لي داو أنا أدلها والله قرا أنا وحنا حصلت على صدعي أنا شاري سوال شينكين كشان أوله ليك يدوبات يروح كوي على ديالك وحى كوي على سمر تمسها بس أقول أنا كان يجا ليك يجا شوي يجا نسلا أدو تري هنا قف صورتي أنا كلك حي ماي واتيلي أنا لا وسوت يعني مر بوا دقانا مر بمركم دقانا بي نقص صوت بوا دقاقة هرتنا ما كي وقت بلام بينك قاعد وقت فر بلام مر ب ووحن تودي كليني قارش وقلا طبعاً كي كده ودوه ذا أي واحد قان صدق وركوي كلا وكونا إما كده بل أثلي ثاني مر ديني كهري وانا هرتنا ثلاثية إلى هي وكيو جاي أنت قري وتم بلا بس ويا له ثلاثة وهايا أنت سوتشي سكوي وربل كارا واحد ثمك صور رأي أنت مري هرت تبعنا ادنا سوچيس يا سور دغاغا كوي وار كارا اي حال كا دمبه وخا كا سو قيلن ليا سور ديي نين اوداو تيما ديرو حدلي وقا اد قيلن او دير تبعنا اوديغي بالحق سيو ايغه مثلا هو بل كارا تبعنا سو دغاغا وين مركان لبا صدح جير كوي وبل كارا سو دغاغا وين حق اوديغي ايغه يبان اسكا دغاغا وين اوديغي بسو غارو تبعنا اوديغي با لا حدلو هلكي با عبار لغو لا حدلو برتي مي كان نقدر نمكن نغاري انا نسيدي بانو اسكا سكن ما لين تشودن بان سكنو حبين كي دبردن بان سكنو صبح نمدي دمانو ميش لا بور داب دكديدي يا نسوكا نو صبح هل كاسا نكيري ور هلكينا ايغو سو وحن لو دونياين كوريا ريرا ايغا هلكانا وحن لو ايغو دونيو taku war muqmad iyo wadeen way sanaa wax weynay sanaa sigaar umar u baahnaa wax kale u baahnaa halka ay ugu soo yiro uu laga tago oday uu adeero aray badan oo meesha jooge ayuu tagi maas ku ninkii hebel oo gabadh wata iyo gabadh dhiban halkan kaga iyo waxaan doonayaa tiin in wax u qalo aanu fuuriyno oday halkan uu qararo bahal xawayn bu soo qabtay waa lagu taago shaahna dabka la saaro hilibkii oo karay laba kadib inta falaafiya lagu soo shubaa la soo qaada odaygii hore horta shaahi buu isagu noo keenay shaahi gaban iska cabbin marka shaahi ka cabbinina halkii iska joognay ayaa hilibkii bislaado hilibkii odaygii ninkii la soo qaaday ninkii odaygii wada socda odaygii xeerada weyn ee hilibka sidoo ayuun ba saafun buu noo eegaysa laa ilaahi weyn odaygii ba shoob buu qaaday wasiye soo fariiso tabada odaygi buuye waan niman ay kaaso waan niman war jicna waan niman ki jabada ah wa kaaso dema kaaso la soo sheegno waan ka iska fadhiyo jigriyel odaygi halkii buu nala joogo waxa ay maanta la iska cabno saaxiibey nimadii ba inta lacag u dhiba ku orodo muqmadana uu soo kordhi ee sigaarna ay ka markii ba magaalada buu qabto ila barqadiiba ila 12 diiba dhawr galana muqmada iyo sigaarkii buu keeno sigaarkii gaban si hilibkii halkan toosan iska yeele laxdi dhameeyay hilibkeedii tabaadna halkii iska joolo gabalka markuu noo dhacay baan sagay ninkiina waday ba kuuri halkan mar dil soo gaaray wixii xagaa ka xige waa meesha ku dhashana garanaya way adna fadhxabaad adna haajo aad baad u mahadsan tahay waa saaxiibkaaga jabnaa ma yadda ninkii telefoon korno aha kan jabali la waa askarta waa ciidanka ay geeyay sidii baan labadeedii ku soo baxnay adiga saaxiibkaaga gacanta ka dhaawacay haa ayay israacnay sidaan u soconay oo habeen iyo maalinba maalintii mar aan dabeel ku yaraa kana mooyi habeen iyo maalinba waa soconayna aan u soconay baan xuduudi ka talawnay hadka markaan ka talawnay ilaa iyo ilaa aan sida ilaa 100 mitir meelaha ayaa oo ay subaxnimo tahay waa 100 talaabo hadda haa aan xuduuda markaa ka talaabay waay ee buuq maqalo ku xibaan eegno kaani waa gaar soo socda tabadna geed wadada qarkeeda inaan keenay ku hoosta galaaniguna geedkan saas ugu leeqo gaarigan si bal wuxuu yahay hubso abaar busa gaarigii uu eegay marba uu soo dhawaanay marku wax yar soo jiray ayaa waxan gartay ba foodiyo bagaara inaan ku fadhiyo krishbuuga ayaan garta tabadna gaarigii waxa bal inuu wax ay saaran yihiin nimankii iyo kalo markaan arkay jambiyada waxaan inaan ciid saarnay ayaa ka soo baxo wadada uu soo baxo yenema ki baan kartaa dabeen halkii ba gaadhigii nala joojiyo waa odaygii gaadhiga lahaa markaa een family-geega adeeri ugu beegna iyo aaqilkeega oo badan u tirsan dhintay loo jiray maxaa jaaca bakaro oday gulaa guurtid aha gaadhigii baa wadno gaadhigii baa la soo saaray habuuraan nimi
هل كامر كم نمو حوالي القرش وين أكثر اللي يستجيبان مع السلامة طبعا تبا ده متكدب واحد يقول صوت الله بي عطب كم ده إذا كي يجي أنا قد سؤالني البورة كتشري البورة كتشري أو الله صعده تاني مركع عينك وتي محمد محمد كاين أحمد الزركي أريما قد علي حاتي عبد الدعالة علي حوشو محمد عود بحوشي ودور ميرودا يعني الى انت بورت كسو دغين دور ميرود با تقال كو قبصدا تبعدنا هلكا مركي مريسي وحا لا قبن قابيي ان بلديق او فريفي وين او عيدان هيد الا غدولو سي وخي رغا تنبيا اي او بدبادان او او صوت لابان اون حبكن كودا لو قب قبن تبعدنا لباتنكي بشي لبيتونات 1984 ايا لا ويرري مغارده ليو بلديك والله لا وخي له 14 بابور تكنيكا او بي ام 14 دوودي كوجيرو او تانجيادي كوجيرين او بيبييدي كوجيرين نوع ولا 14 بابور كخايسن مركان دولان كما صور انا بال دان شيفا داو وانا او ادينكي ايان ولي جيديا او وانين wadayti halkan airportka lagu laayay ragii garacsatada ahaa iyo ragii burca laga ururiyay tabeedna subaxnimadii horena halka burca laga baroorinay ila 10kii iyo 12kii markay gaadheen waxa soo dhacay warkii baladiigo tabeedna xariim military ee dhulki dawladda dhamaayna laga baroorto halka marka waxa ku soo gabagabowey hawlgaladii 1984 een aniga marka dhaawacaygi waxa lay diray meesha la yaho een herer hospitalka herer hospitalka herer baan xogay ku jiray markii aan soo la daadeen waan soo baxay ciidankaygi saddexda cutub markii hore u kala galay gudaha u soo galay oo cutubkii loogu tala galay meesha la yaho debis uu gali kare waan igu sheego dhawr jeer baa jidka laga celiyo iyagu ma soo gelin ibraahin abdullahi xuseen ninka laga dhiga weeyay oo cutubkii sheekh kale wato talaya ka ayaa marka ciidankii isu ururiyay saddexdi cutubba chaaka uu galay dib isugu ururiyay saldhigii aanu ka soo dhaqaaqanay kaamliban magaalada aan ku lahaa waa magaalo khair qabto reer dad aad u gobina way degay saldhigii buu dib ugu ururiyay ciidankaygii oo isugu geeyay dabadeed halkaas oo ciidankii guutadii reendhiga weeyay isugu wada geeyay oo ku ururiyay ayaana cusbitaalkii ka soo baxay halkaasaan ugu yimid dabadeed ciidankaygii halka waxa ku soo gabagabowey marka hawlgalkii 1984 ah taa wadayaal waxaan maanta halka ku akhineynaa qayb kale oo ka mid ah barnaamijkii waayo joog